مدحوينها الصومالية حسن شيق محمود أو كقيب قلي مناسبة كو قبصون تي أقل كعاد أيا لكل ما يدقي سدالك مرايكن كتشو بايدن مدحوينها أيا لو داقي مضحظة إي دبلباسيين تا مرايكن كحالة دالك يدقال ككردن كال شباب إساقو حسي قولا وحكو أولك أي قارين عيدة مدى الصومالية أو كاشان يددك الدقانك مدحوينها دالك مرايكن كأيا بغادي أو لقلدة حرين تدقانة الشباب لدى ديحي هيران أو موجي كرتيدي أود أي أوليهين dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed la dagaalanka al-shabaab waxuna adkeeyay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan duceedii la qaatay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni iyo William Ruto madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka al-shabaab isagoo xusay guulaha wax ku oolka ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanka dhankooda madaxweynayaasha dalka Uganda iyo Kenya ayaa bogaadiyay hawlgallada xoreynta deegaanada shabeelada dhixi hiiraan iyagoo sheegay hawlgalladaasi ay yihiin kuwa muhiim ah sidoo kale madaxweynaha Yoweri Museveni iyo madaxweynaha William Ruto ayaa xoojiyay xiriirka taariikhiga ee dalkooda ay la leeyihiin Soomaaliya iyo dowrka ay ku leedahay xasiloonida gobolka waxayna xuseen muhiimadda ay leedahay fulinta qorshayaasha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka iyadoo dawladda Soomaaliya ay gudbisay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada dawlad wanaaga xasiloonida qaaradda Afrika gurmadka degdega ah iyo la dagaalanka al-shabaab بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلساو halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami الاسباني الكامب بلند على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلساو halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami